بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أوانكسان داود يال هل كان يوا تيفيغا سوماري كابل حرمتي سيد حيئة مغالدة مغدشة كسو دوادة واركي عالم كو حايدي ورمي دوناري وعفتاح مع النورة غضبة وراركي نووا وينا وحاكم دا ريد الوزارة كحيغين كحكومة دا سوماريا مهدي قوليد ايا كهدلي شرعيغا جنسيغا وحاونا وشاقي إن حكومة دو أي كوكالارك دوانت هاي شرعيغا سي ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle oo xukun ku riday adeelasinayaal kiisaskooda maxkamaddu ay soo gabagabeysay. Daawadeer intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwa kale oo faahfaahsan balse marka hore. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega CHEP oo garaac xidig 819 afargees kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto CHEP adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees. Adeega CHEP kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees. xirmooyinka adeega qanciye halka dollar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa $7 GB, halka $10 aad ku heli doontaa $24 GB.